kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ee dhowaan maamulka Muuse Biixi ay dowladda dalkaasi Itoobiya tababarka ugu qaaday gudaha dalkeeda gaar ahaan xerada ciidamada ama dugsiga tababarka Huurso halkaasi oo muddo dhowr bilood ah ay ku qaadanayeen tababar military dhalinyaradani oo maalmo ka hor loo soo xiray tababarkii ay ku qaadanayeen dugsiga tababarka Huurso ayaa waxa ka qayb galay munaasabadii loogu soo xidhay tababarka taliyaha ciidanka maamulka Soomaaliland Nuux Taani kaasi oo soo horkacay dhalinyarada waxana gaadiidka dalkaasi Itoobiya ay keeneen magaalada Wajale halkaas oo shalay iyo daraadba ay ka soo daabulayeen baabuurta ciidamada maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale basas waxana la geeyay magaalada Burco halkaasi oo ay uga sii gudbeen furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC Khatumo sida aanu ku helay warka Maleeshiyadeena cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu u soo tababaray ka horgeynta ciidamada maamulka SSC Khatumo ayaa haatan waxa loo kala qaaday saddex aag dagaal amaba saddex furimood kuwaasi oo kala dhinaca magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag dhinaca magaalada Oog iyo waliba dhinaca magaalada Qori Lugud halkaasi oo lagu kala biiriyay maleeshiyadkii hore oo ugu sugnaa aagagaasi gaar ahaan kuwa ay soo fadhiyaan ciidamada dawladda SSC Khatumo dib u soo noqoshada dhalinyaradani tababarka ku soo qaadatay dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn waxa maalmihii la soo dhaafay looga dareemayay baraha bulshada iyadoo la arkay taageerayaasha dhigii Cabdi Muuse Biixi Cabdi oo u dabaaldegaya dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyay gudaha maamulka Soomaaliland waxana ay in badan oo ka mid ah aaminsan yihiin taageerayaasha Muuse Biixi weeyaan in ay goobaha dagaalka wax ka tari doonaan waxaase muuqataa haatan dhalinyaradani oo loogu magac daray jaqaaqda in aanay wax badan ku soo kordhin doonin saaxada dagaalka waxana arintani gabi ahaanba meesha ay ka saaraysaa dadaalladii ay dad badani aaminsanaayeen in lagaga gudbay dagaaladii dhiiga badani uu ku daatay ee sanad ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba qaybo ka mid ah gobolka Sool halkaasii oo cagta lagu mariyay ciidamadii maamulka Soomaaliland muddada dhowr iyo 30 sano ah uu soo dhisayay kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah haatan ay ku jiraan xabsiyada maamulka SSC Khatumo Muuse Biixi Cabdi madaxa maamulka Soomaaliland ayaa dhalinyaradani lagu soo tababaray dalka Itoobiya oo sidoo kalena uu ka helay waxoogaa taageero military ay tahay rajada ugu weyn ee uu qabo doonayana in uu ku xasuuqo shacabka ku dhaqan gobolada SSC Khatumo waxaase halkaasi haatan diyaar ku ah kumanaan ka tirsan ciidamada maamulka SSC Khatumo kuwaasi oo heegan buuxa galay si ay uga hortagaan damaca waalida ah ee Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in mar kale uu ku hibiyo deegaamada SSC Khatumo Muuse Biixi Cabdi oo gabi ahaanba maleeshiyadkiisa cagta lagu mariyay sanad ka hor dagaalkii ka dhacay saldhiggii weynaa ee Goojacade iyo guud ahaanba aagaggii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool ayaa rajada ugu badan ee uu qabo waxa ay tahay in maleeshiyadani ama dhalinyaradani jaqaaqda ah ee muddada kooban lagu soo tababaray gudaha dalka Itoobiya ay soo celin doonaan sumcadda, sharafka iyo karaamadii sida uu aaminsan yahay lagaga xayuubiyay dagaalkii 25-ka bishii Agoos cagta lagu mariyay gabi ahaanba ciidamadii muddo 33 sano ah uu soo dhisayay maamulka Soomaaliland maamulka Muuse Biixi ayaa wajigabax iyo fadeexad aad u weyn waxa uu kala kulmay guuldarrooyinkii isdaba jooga ahaa ee goobaha dagaalka ay ciidamadiisu ku wajaheen haatanse lama oga sida uu guul uga soo dheelmi doono goobaha dagaalka maadaama dhalinyaro u carbisan iska caabinta maleeshiyadka dhigii Cabdi Muuse Biixi Cabdi ay heegan buuxa ugu jiraan dhammaanba furimaha ay suuragalka tahay in maalmaha inagu soo foole uu ka bilaabo dagaal Muuse Biixi Cabdi oo in dhowaalaba ku guda jiray olole ballaaran rajaynayana in uu sii haysto kursiga madaxtinimo ee maamulka Soomaaliland ayaa socdaal uu ku maray qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland
waxa shacabka ugu bishaareynay in gacanna ay doorashada ku gali doonaan gacanna ay dalka ku difaaci doonaan isaga oo in badan ku cilciliyay in ay dagaal ka dharjin doonaan ciidamadii gobolka Sool ka soo baxsaday Hadcad kuwaasi oo haatan kulaalaya deegaamada uu geeyay maleeshiyaadka cusub ee lagu soo tababaray gudaha dalkaasi Itoobiya qaar ka mid ah wax garadka odayaasha dhaqanka salaadiinta iyo waliba culimada diinka reer Soomaaliland ayaa iyagu aan ku qanacsanayn qaabka hoggaamineed ee Muuse Biixe Cabdi iyo waliba qorshaha uu ku doonayo mar kale in uu dagaal kaga rido gudahaanba dadka walaalaha ah ee ku wada dhaqan gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa dhinacooda waxa isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixe Cabdi oo haatan loo arko in uu isu diyaariyay dagaal uu doonayo in uu ku calbabaaso doorashada muddada dheer ay ka dhursugayaan shacabka Soomaaliland iyo waliba xisbiyada mucaaradka gaar ahaan kuwa iyagu haatan quudaraynaya in ay u tartamaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Soomaaliland dhinaca SSC khaatuma waxa iyadana ka jira diyaargarow iyo waliba dhaqdhaqaaq military oo loogu diyaargaroobayo ka hortagida isku dayga Muuse Biixe Cabdi uu ku doonayo mar kale in uu weerar ku qaado deegaamada SSC waxaana dhaqdhaqaaqyadani military ay imaanayaan saacado ama maalmo kooban un kadib markii odayaasha dhaqanka ama salaadiinta iyo isimada reer SSC ay ku dhawaaqeen nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee ku dhaqan gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo dhawaan u booqday Muuse Biixe Cabdi halkaasi oo uu ka abaabulay fidno amaba culad ka dhaxdhacda bulshada ku dhaqan deegaamadaasi tira dad ah ayaa ku dhimatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool haatanse waxa ay u fadhiyaan wax garadka odayaasha dhaqanka iyo waliba salaadiinta beeluhu sidii loo soo afjari lahaa culadaasi uu bilaabay Muuse Biixe Cabdi oo isagu doonaya in gabi ahaanba uu dab ka shido deegaamada ay dadka walaalaha ahi wada degan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland gaar ahaan kuwa u ruqansaday dhinaca jiidaha hore ee dagaalka ayaa fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadaan saraakiisha ciidamadaasi hoggaaminaysa ayada oo ciidamada loo dejiyay qaab aag dagaala taasi oo muujinaysa saacad kasta in ay weerar qaadi karaan ciidamada uu hoggaaminayo dhigicab Muuse Biixe Cabdi ee haatan isu diyaarinaya dagaal ay la galaan ciidamada maamulka SSC akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo kolba wixii ka soo kordhay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ku soo kordhay gobolada Waqooyi ee dalka Soomaaliya gaar ahaan maamulada SSC iyo Soomaaliland halkan ayaad kala socon doontaan tan iyo intaan wararka iyo warbixinada dambe isugu imaaneyno waa Galab Xasan oo idin leh galab wanaagsan.